doorashada lix kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada kismaayo ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta kumeelgaarka u ah dowlad goboleedka jubbaland. Lixdan kursi ayaa qaarkood waxaa ku fadhiyey xildhibaano hadda ku soo baxay iyo kuwo kale oo isaga haray, waxayna kala yihiin kursiga hoob 217 oo uu ku soo baxay xasan cabdi ismaaciil, hoob 108 oo uu ku soo baxay maxamed cali cumar caananuug, hoob 113 oo ay ku soo baxday xildhibaanad maryan abays jaamac oo horey kursigani ugu fadhiday, hoob 134 oo ay ku soo baxday saaru jaamac cali, hoob 82 cabdirashiid jiri qalinle, iyo hoob 203 oo uu ku soo baxay xamse cabdi barre oo gebi ahaantood ka soo baxaya dowlad goboleedkaasi jubbaland, islamarkaana ka mid noqonaya baarlamaanka 11aad ee jamhuuriyadda federaalka ah ee soomaaliya. Doorashada dowlad goboleedka jubbaland ayaa bilow u ah lixdan kursi, iyadoona kuraasta kale ee ka dambeysa la filayo in lagu qabto magaalada kismaayo iyo sidoo kale magaalada labaad ee dowlad goboleedkaasi jubbaland ee garbaharay. Cumar guxurba inta city. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.